xildhibaan maxamed abiib ayaa weli ku xiran jeelka mandheera iyadoo golaha wakiiladuna ay maanta ka jawaabeen dacwad kale oo ay kusoo oogtay xeer ilaalinta qaranka taasi oo ay ku dalbanaysay in maamuuska laga xayuubiyo xildhibaankan si maxkamad loo horkeeno oo loogu qaado dembiyada qarandumisnimada ah ee uu ku eedaysan yahay golaha wakiilada ee somalilan ayaa cod aqlabiyada ku diiday in xildhibaanka kan xasaanada laga qaado haddaba maxay tahay tallaabada tan ku xigta ee ay xeer ilaalinta qaranku qaadayso maadaama oo ay hayso dembiyo caddayntoodii ku lifaaqan tahay maxayse ku diidan yihiin golaha wakiiladu in xildhibaankan xiran maxkamadda la horkeeno oo xasaanada laga qaado warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi golaha wakiilada ee somalilan ayaa maanta ka jawaabay waraaqa ay kaga codsanaysay xeer ilaalinta qaranku in xildhibaan maxamed abiib maamuuska xayuubin lagu sameeyo si maadaama uu haatan maxbuus yahay maxkamad loo horkeeno looguna xukumo dembiyada uu ku eedaysan yahay marka caddeymahooda ay ku lifaaqaan wakiilada ayaase markii labaad cod aqlabiyada ku diiday in xildhibaanka kani uu waayo xasaanadiisa dhicisay xukuumaddu isaga oo haatan maxbuus ku ah xabsiga mandheera si dembiyadaasi maxkamad loogu horkeeni lahaana ay diyaarinayaan xeer ilaalinta qaranka iyo shakhsiyaadka u xil saaran inay kusoo ogaan dembiyada uu ku eedaysan yahay haatan loo haysto golaha wakiilada ee somalilan ayaa u sababeeyey diidmadooda labadii jeerba inaanay xeer ilaalintu la wadaagin dembiyada maxamed abiib loo haysto oo caddeymahooda wata hase yeeshee hal waraaq oo ay kaga codsanayso in xildhibaanka kan ay ogolaadaan in xasaanada laga xayuubiyo ay u soo dirtay taasina uu madmadow ku jiro oo aanay xildhibaanka kan xasaanadiisa ku waasiin karin xildhibaanada golaha wakiilada ayaase xeeldheereyaasha siyaasaddu waxa ay sheegayaan ee gudaha somalilan iyo xeerarka u dhundaloola in xildhibaan waliba uu xasaanadiisa ilaalinayo marka uu diidayo in xildhibaan kale xasaanada laga qaado maadaama uu isagana berri ka maalin laga qaadi karo oo ay xildhibaanadu si weyn ugu dhex milmeen xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka iyo loolanka siyaasiga ah ee haatan ka socda gudaha somalilan xeer ilaalinta qaranka iyo sirdoonka oo iskaashanaya ayaase waxa ay ku dadaalayaan sida ila wareedyo hoose oo warbaahinta xogaal helaysa ay sheegayaan sidii xildhibaanka kan loogu qaadi lahaa dembiyada uu ku eedaysan yahay looguna caddayn lahaa iyada oo maxkamad la horkeynayo si uu xukunkiisa ula kulmo hase yeeshee xeer ilaalinta qaranka ayaa la filayaa tallaabada saddexaad ee ay qaadi doontaa inay noqonayso codsi mar saddexaad ay u soo dirto golaha wakiilada kaasi oo ay kaga dalbanayso xildhibaanka kan in xasaanada laga xayuubiyo maadaama uu ku xadgudbay qarannimada iyo dhismaha jamhuuriyadda somalilan ee uu xildhibaanka ku ahaa iyadoo ay soo raacin doonaan waraaqdaasi caddaymo dheeraad ah oo ku lifaaqan kuwaasi oo qayaxaya dembiyada uu ku eedaysan yahay meelaha uu ka galay iyo caddaymaha loo hayo waxna ay ka jawaabaysaa xeer ilaalinta qaranka sida ila wareedyo hoose xogogaal u xaqiijiyeen diidmada golaha wakiilada iyo qodobka ay cuskanayaan ee ah faahfaahin dheeraada kama haysano sababta xildhibaanka loo haysto caddaymana nalama ay wadaagin xeer ilaalinta qaranka ee somalilan xildhibaan abiib ayaa haatan ku xiran xabsiga mandheera iyadoo ay xaaladiisu fiican tahay waxaana la sugayaa tallaabada saddexaad ee ay qaadi doonto xeer ilaalinta qaranka ee somalilan